soo dhawaada waa ka duurnimay calansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar kumbeel furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo axad ah qodobba xasaasiya ayaa inoo soo socda fadlan nala joog qarax kale oo saakay lala beegsaday jeneraal cali gaab iyo khasaare ka dhashay halkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaa saakay mar kale qarax lagula beegsaday gaari uu watay jeneraal cali bare xasan cali gaab oo ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska soomaaliyeed inta la xaqiijiyey laba qofood oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi waxaana ka badbaaday bartilmaameedkiisii oo ahaa jeneraal cali gaab balse gaarigiisii uu watay ayaa waxaa soo gaaray burbur aad u xoogan sida ay noo xaqiijiyeen ama wararka qaarkood lagu arkayay sawirada la halkaasi lasoo bandhigay oo aad u burbursan qaraxaasi waxaa la sheegay in uu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda wuxuuna si gaar ah ugu dhacay xaafadda afisyone ee degmada waaberi jeneraal cali gaab ayaa ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska soomaaliyeed sidoo kale waa taliyaha caruurta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska soomaaliyeed toddobaadkii hore sidan oo kale ayaa qarax loola beegsaday gaariga jeneraal cali gaab xilligaasi oo uu marayay inta u dhexaysay isbitaalada banaadir iyo martiini jeneraalka ayaa xilligaasi la socon gaariga waxaana qaraxaasi oo isna ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada cali gaab halka saddex kale oo ku dhaawacmeen mas-uuliyaddaasi qaraxaasi ayaa waxaa sheegtay ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey cali gaab aad u raraadinaya islamarkaasina waa 15 isbuuc gudahooda markii labaad uu qarax uu ka badbaaday islamarkaasina gaarigiisii la burburiyey dhinaca kale sheikh shaakir oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka al-shabaab islamarkaasina fariin xasaasii soo diray sheikh maxamed shaakir cali xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee ahlusunna waljamaaca ayaa isagoo ka hadlayay magaalada nairobi ee caasimada dalka soo hadal qaaday arrimo ku aadan dagaalka al-shabaab islamarkaasina fariin soo diray shaakir ayaa ugu baaqay dadka soomaaliyeed inay u midoobaan sidii looga adkaan lahaa kooxda al-shabaab oo weli dagaalka wada gudaha dalka soomaaliya sidoo kale wuxuu si gaar ah ugu booriyey reer galmudug inay isku tashadaan islamarkaasina ay xoojiyaan amnigooda ayaga oo meel ugu soo wada jeesanaya ururka al-shabaab islamarkaasina deegaanadooda gebi ahaanba ka saaro madaxii hore ee xukuumadda galmudug oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalyahanada al-shabaab ay dhibaato ku yihiin guud ahaan dalka islamarkaasina ay ka soo horjeedaan horumarka soomaaliya sida uu hadalka u dhigay sheikh shaakir ahlusunna waljamaaca ayaa waxaa lagu xasuustaa dagaalkii adkaa ee al-shabaab kula gashay qeybo ka mid ah muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka gaar ahaan galgaduud islamarkaasina gebi ahaanba ka saaray hadalkani ayaase ku soo aadaya iyadoo weli degmooyin iyo deegaano ka mid ahi gobolka galgaduud iyo mudug ay gacanta ku hayaan kooxda al-shabaab islamarkaasina aad uga xoogan yihiin dhinaca kale guddoomiye cali jaydo oo dowladda ku eedeeyey in aysan soo gaarsiinin qalabkii caabuqa 19 islamarkaasina meelaha kale oo keliya ay geeyaan guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jaydo cismaan ayaa sheegay in 24 saac ay lasoo dhaafay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ay ku geeriyoodeen dad lagu arkay calaamadaha cudurka caabuqa 19 isagoo sidoo kale eedeen xoogan ujeediyey dowladda federaalk soomaaliya cali jaydo oo warbaahinta kula hadlay beledweyne ayaa sheegay in 12 ruux ay ku geeriyoodeen magaalada beledweyne kuwaas oo lahaa astaamihii cudurka caabuqa 19 halka 1 ruux oo kale oo ku geeriyooday deegaanka ceel jaale ee duleedka beledweyne waxa uu sheegay in magaalada beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka hiiraan dadka ku nool ay u baahan yihiin agabka loogu hortago cudurka caabuqa 19 oo uu sheegay in weli dowladda soomaaliya ka helin waxaana uu ugu baaqay dowladda in ay la soo gaarto agabkaasi si degdegay waxa uu yidhi waxaan maqlaynay in xamar wax badan ay dowlado kala duwan ay keentay balse maamulka gobolka hiiraan aan waxba laga soo gaarsiinin dowladda federaalka waxaana ka rabnaa inay dadkaasi ku soo caawiso qalab ayuu yidhi cali jayte hadalkani guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilligii sas ka mid ahi cudurka caabuqa 19 laga helay deegaanada maamulka hirshabeelle islamarkaasina wasiiro ay u geeriyoodeen si kastaba ha ahaatee cudurka caabuqa 19 ayaa dhibaato xoogan ku hayo gudaha dalka soomaaliya iyo soomaaliya oo inta badanba aan si fiican ugu foojignaanin maajihii khayre oo lacag 1 milyan u dhow u xawilay axmed garaash iyo puntland oo dagaal sokeeye laga abaabulayay islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey khilaafka puntland ayaa soo shaac baxay ralu kolson yahay oo hesha calansida media iyo ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in asbuucii lasoo dhaafay ay farmaajo iyo xasan cali khayre fahad yaasin u xawileen madaxweyne ku-xigeenka puntland mudane axmed garaash lacag markeedii hore ahayd 800,000 oo dollarka maraykanka laakiin markii dambe 30,000 oo dollarka maraykanka ka mid ahay ay soo goosteen kooxdii dalaaliinta ka ahaa ee xawilaadda lacagtaasi kala marsiinayay
maadaama lacagahaasi waddamo kala duwan la soo marsiiyo si halkaasi ganacsi ahaan loogu geeyo aanse si toos loogu xawilin ayaa lacagtaasi ay ka go'day. Lacagtaasi ayaa waxaa la soo marsiiyey ganacsato reer Puntland ah iyada oo lacag qaar ka mid ahi lacagtaasi laga soo diray dalkaasi Kenya iyo Soomaaliland, waxaana loo soo diray sidii lacag ganacsi loogu maaraynayo oo kale. Dhanka kale, maalinta Arbacada isbuucan ayaa waxaa sidoo kale lasoo diraya $250,000, taas oo boosaaso soo martay. Uma suuragelin in aan helno magacyada dadka lagu soo hagaajiyey lacag, laakiin dhowaan ayaan filaynaa in aan helno qaabka lacagta taasi loo soo gaarsiiyey Axmed Garaash iyo magacyada dadkii ka shaqeeyey, islamarkaasina gebi ahaanba lasoo shaacin doonaa magacyadaasi. Waxaa muuqata in la doonayo in maamulka Puntland laga abuuro khalkhal siyaasadeed, kaas oo la doonayo inuu u xubsiibto dagaal sokeeye ee la isaga horkeeno dadka reer Puntland. Khalalaasahaas ayaana la doonayaa in uu ku beegmo xilliga laga hadlayo arrimaha doorashada iyo Puntland lagu aamini karo in ay doorasho qabato. Si kastaba ha ahaatee, qorshahaasi ayay iminka filla Soomaaliya damacsan yihiin, islamarkaasina la doonayaan halkaasi madaxweyne Dan iyo Garaash qoorta laysla geliyo, maadaama iminka khilaaf xooggan oo ka jiro, islamarkaasina halkaasi carqalad xooggan la dhexgeliyo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Master Garaash oo ku baaqay midnimo xilli oo xoogaystay khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne Dan iyo asiga. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa farxadda munaasabadda Ciidulfidriga la wadaagay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland ku nool meel kasta ay joogaan. Wuxuu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka shacabka reer Puntland eebbe ugu baryay inuu ciidda ciiddeeda inagu gaarsiiyo, ayuu yiri: dembi dhaaf, caafimaad, khabar waaqo, amni iyo horumar aad u wanaagsan. Waxaan dhammaanteen eebbe inooga baryayaa inuu ciiddan ciiddeeda kale inagu gaarsiiyo farxad, barwaaqo, amni iyo horumar, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland midnimo iyo wadajir. Dhammaan shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka, hana loo hoggaansano, ayuu yiri talooyinka dhaqaatiirta caafimaadka, maadaama caabuqa 19 oo ku jiro gudaha Puntland islamarkaasina loona baahan yahay inay dadka aad u taxadiraan, ayuu yiri. Dhinaca kale, hoos u dhac weyn oo laga dareemayo fidista cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya guddiga qaran ee xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 oo yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ee qaab muuqaalka ah oo loo adeegsado mareegtada internetka, ayaa waxaa diiradda lagu saaray qiimeyn ku saabsan saameynta cudurka ku yeeshay caafimaadka caabuqa 19 iyo hoos u dhac ka muuqda heerka faafidda cudurkani. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere, iyadoona diiradda lagu saaray xaaladda cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya. Sidoo kale, Qeere ayaa xubnaha guddiga faray dardargelinta howlaha looga hortagayo faafidda dalka ee cudurka caabuqa 19. Sidoo kale, waxaa intii uu socday kulankaasi lagu soo qaatay fatahaadaha ka jira meelo ka mid ah dalka Soomaaliya, islamarkaasina dad aad u fara badan ay ka barakaceen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la dareemayey inuu bilowday hoos u dhac ku imaanaya tirada dadka uu soo rido cudurka caabuqa 19, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaana weli jira dadaallo lagu xakameynayo halista uu leeyahay caabuqa 19, iyadoo guud ahaan dalka laysaga kaashanayo sidii dalka loogu ciribtiri lahaa cudurka caabuqa 19. Guud ahaan, tirada uu soo ritay cudurka caabuqa 19 ayaa gaaraysa 1594, halka 204 ay ka bogsadeen marka lala tacaalayay, islamarkaasina arrintaasi ay aad loogu riyaaqay maadaama caafimaadka uu aad u soo badanayo. Dhinaca kale, kaniisad ku taalla Berlin oo la ogolaaday in muslimiinta ku dukadaan salaadda ciidda, islamarkaasina sawiro laga soo qaaday masaajid ku yaalla dalka Jarmalka, ayaa loo ogolaaday in dadka muslimiinta ay ku dukadaan salaadda ciidda. Hase ahaatee, waxaa dadka masaajidka tagay shuruud loogu dhigay in ay kala fogaadaan si looga hortago faafidda cudurka caabuqa 19 ee dalkaasi Jarmalka. Qaar ka mid ah masaajidda ku yaalla magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa jameecadii markii hore ku dukan jirtay aad loo dhimay, waxa ayna taasi keentay in muslimiin badan waayaan in ay goobo ku dukadaan, islamarkaasina albaabada loo ballaqay kaniisad aad u weyn halkaasi ay ku dukadeen. Kaniisad ku taalla magaalada Berlin ayaa ogolaatay muslimiinta ku nool magaalada Berlin in ay soo galaan kuna dukadaan salaadda ciidda kadib markii ay ku adkaatay in masaajidda ay ku dukadaan, maadaama cariiri fara badan iyo saxmad uu jiro, islamarkaasina dadka ay 1.5 kala til ay kala dheeraanayaan ama 2 mitir. Masaajid Darasalaam ee ku yaalla Berlin waxaa markii hore halkii mar ku wada dukan jiray boqolaal muslimiin ah, balse dowladda Jarmalka ayaa soo rogtay in dadka ay kala fogaadaan 1.5 mitir, waxaana hadda masaajidyo loo ogol yahay
konton qof oo keliya in ay ku dugadaan isla markaasina la xisaabiyey. Imaamka Maxamed Taha Sabri ayaa bogaadiyay tallaabo wanaagsan kuna tilmaamay go'aanka kaniisadda martha albaabada ugu furtay dadka muslimiinta ah si ay salaadda ciidda ugu dugadaan isla markaasina waajibaadkoodii kusoo dugdeen halkaasi, kadibna ay halkaasi isaga soo huleeleen.